waxaan ku wacil bay hayo ya ti aad waxaan duulay nin baan hay in wax iska abiyo wi qoray marti iska qoray nin walaa yaa dhuuban ila khayra si hadduu dhuntay ilaa wax xariste oo laba xiniyooda ya kacay hadhiga si wal cali gedo horta nacas baa tayuu waxaan ku sheegayaa wuri marka hore bii waa daga xidha raashinkiina waa daga xidha abaarina wayna haysaa qudhmistaan sheegaysana anagu ma naqaano raggan aad leeday way tallaabeena soomaaliya iyagoo askartii soomaaliya baa inagu lagu dumaysay adeera tallaabiyey iska daa marka suuda raad oon aragno maanta adduunyadeed aanu dhaqaana xoolaha geeli aan lahaa haraad iyo litaa waxaan cunana maayna dowlad baa tahay nookin biyi raashinkii maxaan wax aragno dadkii yaa dhintay war sidii abaartii dabadheer dowladda kuu burbatay tii loo burmo laakiin aniga raadana weydiin kuwa sheegay saxaga qabtana adaan ku weydiin anigu orodooda ya isweydii saraakiil bay ahayn askar bay ahayn maxay eriyey maadaa eriyey hadaanka noo weydiinaysa war tuu qaab markaasi waa barjoog waa maaliga kaa raaba barjoog waa sababtii u kaliftilaan galaba nimankii waa maqrib waa waqtiga shanta meelaha aad loo eeqdee liiqa saaraso waa soddon nin oo afantariya oo ciidankii soomaaliya oo military reer goryaxuna wayna joojiyeen wayna baadheen raggiina meel bay ku feegeen dumarkiina meel bay ku feegeen wixii aanu sidaynay anagu aan naga qaadeen dadka kale gaarka saan riimiyo badanyin waa raashin maysitaan anigu 10,000 oo lacagoo laysoo dhiibay oo reerkii lagu soo dhiibay iyo maryihii go-ashaara iyo saacadaan sidamoo intii kale alaabtii baga qaadeen go-iina waga qaadeen saacaddana waga furteen weliba markii ciyaadda hoga gashay oo raggii ay dhammeeyeen alaabtii ay ka dhammaysteen wixii ay sitiin haddee lacagta noqoto haddee saacada noqoto ay ka dhammaysteen iyo dumarkii oo fayshan markan ay ku feeliyeen dumarkii way islaan baadha gabadhii ugu horreysay markay dhigay ka furteen midna in yaroo lacaga ay ku guntaneed ay ka qaadeen halkaa gaari ka soo booday toyota ah qaad bu sidaa waa nin ku culeyaada ugu nool yi dhawaan ima qaad baabuurtii naftii la wadaa oo dare walo qaad sidaa markaa waqarda jeex halkaan wadaa naga xigta iyo talan raacano dhexdood bay kasoo booday rasaas bay ku fureen nin bay ku dileen gaarigan taarada kama jariyeen labadii taari nimankii darawalintii wixii kale waa yaaceen saddex afar nin bay nagaga tageen intii kale qaadkii bay u tageen ninkii oo meyda bay qaadkii nin waliba wuxuu doonayay wuxuu qaadi karayay uqaato waa nagu soo noqdeen kuwii kale bay orda qaad soo qaata kuwii kalena wayaashii bay soo baxsadeen way noo qodbadeeyeen waxay yidhahdeen 10 subaxnimo waqti ka horeysa ma iman kartaa qoryaxa ma iman kartaa qoryaxa dooto way lugeeyeen labadaa naagtaa ay ka furteen dahabka iyo inantaa inta lacagta ka qaada min qofka dumarkii may taabaaaaa way tageen markaa 10 ili waa baqalna wadan dooda kasto waa la baqayaa goor 11 ku dhowaan yaatukan qoryaxa wax lacaga misto anigu markii aanu tagnay odayaashii magaalada joogay baan u sheegnay arrinkii arrinkii markaan u sheegnay oday iyo adeelo markaa joogay adeer saddexaad iyo meelaha ayaa oo reer qoryaxuna bar arrinkii u sheegnay kiiba maanta qadadiga bixiyey odayaashii baa isugu yeedhay maalintii waanu joognay habeenkii baanu joognay subaxii 9 subaxnimo aanu taliyihii cali geediye guryaxun haystay yaadhagaxeeyeen dadka iska reer miyi bay noqdeen oo laba hablood oo tii lacagta laga furtay iyo intii lacagta laga qaaday iyo nin mooyaane intii kale dad reer miyi iska noqdeen oo dee raashiyo waxaasi sitiro waxay iska qabteen dee guryahoodu iska tageen saddexdii qof shantiidii qof afartiidii qof labadii nin iyo laba dumaraan la kaxeeyey baana loo geeyey wuu nala ballamay wuxuu 9 subaxnimo aruurta kale 9 baan ku noqonaa markaa waddadu ma furno oo halkan markaan alaabta waxaan ku talagalay alaabta markaan guryaxu gaaru guryaxu kasoo noqonaya islaamay iyo doon meesha degan in alaabta u dhiibto dabatantan reerkii qabto oo qabto awrna soo kaxeeya caraashka saasa lagu qaadaa dabeetana waxaa dhacday ninkii baas naloo geeyey 9 baan nala ballamay waxbu oo saxanaybinkii 9 dambe u tagnay waxba uu qaban waayey 9 saddexaadii dambe
maantii aan maantii ku afray ciidanka filiin halkaas waxaan ka filiin in la bayle leedahay halkaan la balli baa ka yahay halkaas ka yahay koonaha ilinkeedu filiin ki ku gaha iyo ki ridaha iyo ki darawalka iyo askartii tuutuuda galiyo halkaas galiyo maxaa ku fiidi wuxuu hala soo baxan dadkii dhacay ana ugu yar waan dhaqaaqay ninkii saacadii ugu dambeysay ka qaada halkaas ku kula habro waan eegay saa waakan waana dheer waana waakan laad buu iqaabayo halkii ay taagan nimankii saraakiisha iyo nimankii shicibka ee odayaasha yuu la sii geeyey sida kubadda oo kale igu lahaa nin aan sii waa ogaaday inuu koley aan sida hadalkaas u lahaa yaa dhi wariina kayda canuga kadda xaluu dulisa soo bax wariya waa la soo baxay halkaas oo kaalan la taagay hala baadha baa la yidhi dee mar hore laabtii ma soo dhigteen dee saacaddii uga furtay ugu dambeysay boo jeefka soo saara asagii xaasnimadiisa inuu siino in saraakiishii inuu dhiibina furihii intuu halkaasoo kala qaaday furiyo iyo ku turay halkaa meesheena furiyo halkaantu saasuu kala yidhi tiibaa ninkii iga soo qaaday waa la siiyey aasa la istaagiyey gabadhii baa laga gal gabadhiina mid bay ku dhigtay kii dhegtay ku dhigtay ka furtay waa la soo saaray isagiina gabadhii saddexaad markaas lacagta laga qaaday yaa mid aan sidii walaa waa kuugo meelaa meeshaba kuma jirin mid bay ku dhegtay laa xawla walaa quwata shawaxaas waa kuugii deebtaa askartii qorsay lahaa dadka been bay sheegayaan yaa hadda furkaygiina waa la hayaa yaa caligeed wuxuu iska taga sagaalka kale ururta hanoo haato sagaalkii kalena waa nuu waa maanashanaadii markaa maalin lixaadii sagaalkii baanu dana tagna markaasaa lebanu qabtayba lacag ma sito reerka waxaan kula noqda ma hayo burcaa wixii abtii laga soo dhiibay waxa aan kula noqda ma hayo yaa war maxaad yeeshaa diyaasi abta gal barsa ka lugeeyey labadii duhurdhoon ka dhagay qoryax lacag ma haysto yaa odagayaadarkaa iyo hablaasaa marba wax isiiyey bartasa ka lugeeyey koorka iyo shaar iyo sugaana sito yaan sita waxaad xitaa boqol shilin xitaa xitaa dicarta iga tagan xiil maqabeen tobankii kun iyo maryihii wixii alaabtii olafta way qaatay wixiiba rekoordhadii saacadihii goyaasha shaalkaa olafta wixii waa qaatay waan lugeeyey shantii galabnimo yaan galay meesha ay taalacod ninkaa axmed way saacday oo markaa loo dira sheekh daaracay oo quri iyo dileeski iyo cumad ku jiqa iyo weysu baa ka soo baxay magaalada mulku waa cidla ninkagaa yara soo socday aabka u dheeray yorka wuu istaagay wuu isugay waanu way waraystay markii baan waray sideed baan waray maxaad doonaysaa aslama aan doonayn ku biro diinaa yar baatay maxaad yaraysaan qabi dee waxaan ku wari ciil bay ahayo yaa dee aadar waxaan doonaya nin baan ahay in wax iska celiyo wuu qoray horta iskaga qoray halkan ka kacay ninkan af axmed xuseen afgaa baaleeda iyo laba iyo rag ka mid oo cali qorax maanta dhintay ilaahay naxradii jannaha ka waraabiyo ninkaa maanta cali qoraxe dhintay iyo nimankan soo galay iguu sheegaayo oo koob iyo toban nina iyo ninkii la odhan jiray xaamid xaamidkii mi lixila la dhintay jaamaca nin ayaa isaguna oo isna xaamid la dhintay haddii ilaahay ka dhigo ninkay sakarkar leeda imika jooga nin in ruuf leedo isaguna hawl jooga niman adugu fara badan oo jabada oo dee urur dhana iyo liigii kiibaa lg urugtaasa kooxaasaa lagu qora dibatanaa marka nin yar joogay tababar baa la dhiga gudaha magaa meesha koob iyo toban nin baa markaa umalanaya aan ahay koob iyo toban nin baan umalanaya wax burca ka yimi wax midi ka yimi aan lahaa tababar baa gudaha baa loo sameeyey nina cataya loon jiray oo lasoo galay faadumo teegaro gaarigii tiyoto ahaa lasoo galay oo macalin commandos ninkaasaa lix bilood oo tababara la siiyey tababarkii baanu qaadanay hal nin oo adugu tababarkii loogu taagay mare waay mooyaane sidaasi markay dhacday yaa tababarkii soo qaadanay ee tababarkii aanu ku dhambaysanay yaa maalintii dambe laygu yihi waxaad raacasaa niman jabada goryo xun baa soo basaasaa halkii baad soo basaasaa halkii laftigeedii soo basaasa niman baa laygu soo diray meel goryo xuniyo u dhexaysa nin iminka joogo waxaa la yidhaha dhagojuun fooqaala dhisaayo walaalkii yaale ciidan uu wato ayaa lagu soo daray goryo xun iyo meesha layaxaasaa xewda xabaalo ah
oo kuu quriya lahaa hadal quriya lahaa kuwa saadib tan ay galeen inuu geel waday go'iga qaadin ma hawsi ga qaadin koorkaygii shaarkaygii suwaalkaygii way idigeen dadna soo bussas beere dadka way diibeen marka waxa uu xaq qudbadeeyay dhan cali geed ba qudbadeeyay magaalo qudbadeeyay marka waa jiilaal iyo dhaamsa marka baabuur ma talawdo halkaas aan soo galay magaaladii askarkii jirsi waa soo dhaafay halkaa magaalada bartida dhawaa inuu maraay leedahay soo ka u qudbadeeyay inay soo taagay halkaan soo qan fafayst hortiisan soo fafayst dadku kuna markuu yiri markuu kala dhirin ninku dii markuu weeyay uu baqaa waxba ah baa jira laakiin markuu yiri ma baqo moogti hortiisan soo fafayst saacadan soo fafayst markaa wuxuu ka qudbadeeyay nimanka qurubista ahaa dadka wuxuu ku leeyahay waa in raadku soo sheegtaan muuqooda weyn soo sheegtaan qof walba subaxii markaas ka cadid ee waagu beriyo aaga soo mar adoon xoolahaaga iyo dadkaaga eegin qurubista raadkoodii aragtidoodii kasoo warbixi dadku waa wada hubiyey waxaan jabaad noocaas kasoo qaban waaya ka xidho waxaan usugaya annagu qurubista ma naqaan kuwan hortida fadhiyana inay yihiin waan qurumayo wata waa noocaya su-aal gacantaydi kusoo yiri miyaan ka guraya dabeetana waxaa dhacday nin walaalo dhuuban ila khayra siiyey hadduu dhintay ilaha u naxariistay oo laba xiniyooda yaa kacay hadhigay sawir cali geedow horta nacas baa tay wuuri waxaan kuu sheegayaa wuuri marka hore bii waa daga xidha raashinkiina waa daga xidha abaarina wayna haysaa qudhubistaan sheegaysana anagu ma naqaano raggan aad leedahay way tallaabeen soomaaliya iyagoo askartii soomaaliya baa nagu dambeysay adaana tallaabiyey iska daa marka suuli raad oon aragno maanta adduunyadeyda aanu dhaqanay xoolaha geel iyo adhahaad haraad iyo lita waxaan cunana maayno dulad baa tahay nookin biyi raashinkii maxaanu wax aragno dadkii yaa dhintay war sidii abaartii dabadheer dowladda kuu burbatay dee loo burmo laakiin aniga raadhana weydiin kuwaas iyaga saxaga qabtana adaan ku weydiin anigu orodada sweydii saraakiil bay ahayn askar bay ahayn maxay eriyey yaada eriyey hadaanka noo weydiinaysa war duqaa marka si waabajoog waabajoog waa maaligaba kaa raaba abajoog